ilaa waalidka haduu cunugiisa ku xad gudbo shariicada islaamka xuquuqda oo la caruurta way ilaalisay laakiin waxa la leeyahay waa in la soo sheega hadii xitaa ay suurtagal noqon karto in xad gudub uu dhaco aan isdegaysino ha qofka hadlaahay labaan xuquuqdiisa la siiyo taali ha wiil labaan qofka hadlaya xaq buu leeyahay inuu hadlo sii yacni xad gudubaan weli dhicin xitaa waalidka waa lagu maxkamaday karaa ha ku taala meeshaan iyo qodobadaas hadda aan sheegay xildhibaanada iyo guddoonka sharafta leh waxaan ka codsanayaa arrintan aniga iyo intii damiir laba waxa ay ila tahay inay noo wada caddahay inuu sharciga islaamka ka soo horjeedo sidaas darteedna inta laga soo saxaayo in la celiyo xuquuq inay carruurta helaan waa ogolnahay shareecadana 1400 sano ka hor ayay jidaysay oo weliba iyadoo nolosha gabdhaha lagu duugi jiray ayay shareecadayna timid wayna xarimtay وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وبالله التوفيق كدور حرمدا بالله unlimited كاديه قدميس حوار سره iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afargeys